waa saddex caruur ah oo xaaladooda caafimaad wax lagaga qaban waayey gudaha dalka, waxaana ay kala yihiin Suhayb Bilaal Xuseen oo ah wiil 5 sano jir ah, Mascuud Faysal Xasan Diiriye oo ah 12 sano jir, iyo Iftiin Cabdulaahi Maxamuud oo ah gabar 4 sano jir ah. Ayaa saddexdaasi caruurta caafimaadkooda wax lagaga qaban waayey gudaha dalka, waxaana ay ka xanuunsan yihiin kaadi mareenka. Kadib markii uu baahiyey baahidooda caafimaad in dibadda wax lagaga qaban karo, telefishinka Universal ayaa maamulka gobolka Banaadir maanta waxa uu caafimaad dalka Turkiga u diray saddexdaasi caruurta ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa baasaboorada, fiisiyaasha iyo tigadhada saddexdaasi caruurta ee caafimaadka gobolka Banaadir ugu diray waddanka Turkiga ku wareejiyey caruurtaasi waalidiintooda. Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, iyo Basma Aamir Axmed Jakeeti, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey dadaalada maamulka gobolka Banaadir oo caafimaadka dalka Turkiga ugu dirayo saddexdaasi caruurta ee xanuunsanaysa. Gudoomiye, jasaakumullaah khayr, ilaahay wax badan waxay la tahay, waxa ummadda u haysaan waxba yar ma aha. Waa kaaga mahad celinayaa anigoo dareemi kara qalbiga hooyada maanta iyo shalay wixii u dhaxeeyay Iftiin yare iyo Suhayb iyo Mascuud oo xaalad caafimaad u bixi doona, ambabixintooda, qarashkooda, dawadooda, iyo in fiisa loo dalbo. Dukumeentiga markii lagu keenay aad ka jawaabtay baahida ilmahaas waa mas-uuliyad aad weyn, waa mida maaragtay aan isdhihi karo, wax weyn ayay dareenka shacabka Soomaaliyeed ka bedelaysaa. Waxaan idin leeyahay caafimaad taamallaha idin siiyo, insha allah. Waxaan rajaynaa idinkoo caafimaad qaba, caruurta oo caafimaad qaba, inay dalka dib ugu soo noqdaan. Mar walba waxaan u taagannahay oo adeegidda bulshada iyo u gargaarideeda, sababtoo ah mas-uuliyad ayaana saaran, mas-uuliyaddana saaranna. Waxaan rajaynaa insha allah inuu ilaahay nagu garab galo, annagana aan waajibaadkeena gudano, bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay halaystaa ku leeyo, halays gacan qabto. Soomaaliya maanta waa dareemi kartiin qof walbaba xaaladda uu ku sugan yahay. Qof walbana waxaa loo baahan yahay qofka ilaah wax u dhiibo, qofka walaalkiisa inuu u gargaaro. Qaar ka mid ah waalidiinta saddexdaasi caruur dhalay ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir dadaalka caafimaadka dalka Turkiga ugu diray caruurtaasi. Ummadda Soomaaliyeed maanta ila qaybsatay murugada iyo xanuunka cunugeyga hayo, sidaa gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir isagoona arkin akhbaarteena iyo risaaladeena markay u tagtay naga qaabilay oo ku mahadsan yahay. Marka cunugan cunugiga xanuunsan waayo waa 12 jir loo xiray xafaayad uu ka kaadinayo xudunta, yacni dalkan wax looga qaba waayey. Qarashaadka awgiis gobolka Banaadir ayaan codsaday inay caawiyaan, waana igu caawiyeen ajir iyo xasanaad Allah ha siiyo. In badan ayaa la xanuunsanayd Iftiin Cabdulaahi, 4 sano ay baray jirtaa, intaa ma aanay helin cidna garab istaagta. Alxamdulilah, ilaahay dowladdeena sharafta leh ayuu noo soo adeejiyey. Alxamdulilah, ilaahay ayaa ku mahadsan. Alxamdulilah, gudoomiyaha u mahadcelinayaa dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, waxaan leenahay dowladda aad iyo aad si kal iyo laaba oo sharaf badan oon wanaag badan u qirayna, waxaan ugu celinaynaa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenadiisa baahda saxaafadda telefishinka Universal. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shaaciyey in maamulka gobolka Banaadir uu caafimaad dalka Turkiga u diray saddexdaasi caruurta ah ee xanuunsanaysa, waxaana Soomaalida degan waddanka Turkiga uu ka codsaday in ay dadkaasi dhankooda caawiyaan. Caruurtan maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka caawiyey helitaanka fiisaha, helitaanka tikitka, iyo tabaruc yar oo loogu talagalay inay dhakhtarka la tagaan, waayo meesha ay u socdaan waa dalka Turkiga, dhakhaatiirtuna waa lacag aan yarayn. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, waxaan rabaa halka inaan codsi iyo baaq uga soo jeediyo. Inta annagu aan ku saacidnay kuma filna caruurtan. Qofkii luqadda ka saacidi kara,
qofkii ka saacidi kara halkii ay degi lahaayeen, qofkii ka saacidi kara dhakhtarka, gacan dhinac walba ah ayay u baahan yihiin inay u kacaan oo dadkooda ay waxtaraan. Abdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.